magaalada Columbus ee gobolka Ohio waxaa shalay lagu soo gabagabeeyay shir saddex maalmood socday oo halka dhig looga dhigay shirweynihii koowaad ee dhalinyarada Soomaalida qabanqaabada shirkaasi waxaa ka kaashaday Abdisalam Aato oo agaasimaha shabakada Bartamaha.com iyo Maxamed Wulwaal haddaba Abdisalam Aato ayaa wareysanay oo uu wareystay wariyahayaga Cabdiraxmaan Cayte waxa uu shirku ku saabsanaa iyo ujeedadii laga lahaba shirku wuxuu ku saabsanaa in aanu sameyno ama aanu abuurno dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax qabad ah oo soo saari karta wax fiican in aanu yacni aanu horumarno ama aan buubuyno dad dhalinyarada ay wax ka maqli karaan ama hogaamiyayaashi berito marka muhiimadda ugu weyn oo aanu shirkan u sameynayno waxay ahayd in ay dhalinyaradu arkaan dad iyaga la mid ah inay jiraan oo wax fiican sheegi kara si ay ugu daydaan hayalay ana shirkan ma ahan shir kaliya ka dhacay ana magaalada Columbus ee wuxuu noqonayaa shir aanu ilaahay duu yiraahdo gelin doono ana shabakadaha ama internetka raadiyasha iyo telefishinada insha Allah aanu u dir doono si iyaguna dhug buunbuuninta dhinacooda noo galaan muhiimadda dhan hadda isku soo koobo waxa weyn inaan soo saarno hoggaamiyayaal dhalinyaro ah oo barito dadka wax u sheegi kara oo la raaci karo marka waxaad ii sheegtay in dadka ka hadlay shirkaas uu ka mid ahaa wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo ka mid ah dadkii ay dhibaatooyin badan halkan kala kulmay laakiin Soomaaliya markii dambe loo celiyay waalidkiis u celiyeen oo hadda soo laabtay oo is soo bedelay bal ka waran sheekada wiilkaas wallahi ana wiilkaas waa wiil dhalinyaro oo magaalada jooga marka aniga ayaa waxa ka dhaadhiciyay oo aan ka bariyay inuu yaani oo iga laga qaatay shirkan maxay yeelay waxaan rabnaa dhalinyarada marka ay daawadaan wiilkaas oo kale in ay yiraahdaan allayli allayla waa inay isbedela oo meesha ka kaca oo wax fiican sameeyaa marka wiilku waxyaabihii uu noo sheegay waxay ahayd in uu wuxuu doono sameyn jiray laakiin markii uu tagay ana lagu celiyay Afrika uu soo yaani uu aad ugu soo faa'iideystay oo haddana uu diyaar u yahay siduu noloshiisa ku bedeli lahaa wiil aad iyo aad yacni wa umaleen kari waaye markii uu hadlay yacni maskaxda ku jirta dad aad iyo aad u fara badan oo isaga 40 sano ka weyn baa laga yaabaa in uu ka caqli badan yahay ama wax fiican uu sheegay aysan sheegi karin marka yaa kamida dadkii shirka ka soo qayb galay oo ka hadlay wallahi walaalow ina horta haddaan ugu horeysiyo shirka markii ugu horeysay waxaa noo furay caalimire oo ninkii ana qoray heesa Soomaali toosoy isaga ayaa noo furay oo yiri dhalinyaro meesha ka kaca anaga waa duqoonay ana isbeddelkan idinku idin sugayaa xilka naga qaata ana waxaa kaloo ku xigay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimid magaalooyin kale oo waxaana ka mid ahaa gabar la yiraahdo Yasmin Aadan oo North Carolina ka timid gobol kale dhaho iyo Axmed Aadan isagana North Carolina magaalo kale ka yimid dhalinyaro far badan ayaa ku jirtay waxaa ku jiray Raage Yamyam oo ah gabyaa oo waxaa dhalay Allah naxariistay gabyaagii caanka ahaa Yamyam waxaa ku jiray ana qoraayaal Soomaaliyeed waxa kamid ah Saleeban Civil Doodi oo ah qoraa Soomaaliyeed oo saddex buug qoray oo waayo hadda ciidina aysan ogeyn laakiin dadka hadda markay shalay arkeen yani ay aad uga helaan buug cusub soo wada waxa ku jira Mustafa Xariir wiil yiraahdo oo ah yani oo qoray buugaagta caafimaadku qoraa dii aanu lixda dhanka dadka waaweyn ana waxaa noo joogay ana Xasan Cali Mire oo maalintii labaad isagana noo furay oo ahaa ninkii ugu horeeyay oo Soomaaliya oo ka baxa jaamacadda Princeton ama jaamacad qaaliya 1962 ayuu PhD qaatay oo wuxuu kale u yahay ninkii ugu horeeyay Soomaaliya oo qaatay PhD-da dad far badan ayaa ku jiray waxaa maalintii saddexaad iyadana noo joogay dhalinyaro kale oo ka mid ahaa Faaruq Cumar oo isna ka hadlay in dhalinyaradu ay bartaan sida mineralska iyo waxyaalaha macdanta ah oo Soomaaliya ku jira inay bartaan sidii loola soo bixi lahaa maxay la dalkan wuxuu yiri idinkaa u dhashay idinkaa wax bedeli kara idinkaa wax la soo bixi kara cinaha sugnina marka ma kula tahay in hadafkii ahaa in ay dhalinyaradu Soomaalidu ay helaan dad ay ku daydaan in hadafkaas aad gaarteen ma kula tahay intii uu shirka socday saddexdii maalmood oo la soo dhaafay wallahi ana horta saa u maleynin maahan way nagala weynaatay yacni wax weyn baa dhacay alxamdulillah ana waana gaarnay maxay yeelay hal tusaale aan ku siinayaa ana waxaa noo joogay ana maalintii labaad oo sabtida ahayd ana Dr. Dooli oo ah ana qareen Soomaaliyeed oo degan magaalada Toronto gabdha yimid rabay in ay noqdaan qareen ama lawyer inay noqdaan yacni oo diyaar u ah in ay yacni ninkan oo kale heerka uu ka gaaray aqoonta inay ka gaaraan marka waxa weeye qofka bini'aadamka marka uu qof arko uu ku daynayaa waa garta marka shirkan waxaad damacsantihiin sidaad ii sheegtay inuu sanadkiiba mar qabsoomo
ilaahay haduu yiraahdo in sanad walba marba qabaneena sanada soo socota magaalada aan ku qaban doono waan soo sheegi doona ilaahay haduu yiraahdo laakiin inta ka sokeysta dadku yaani ana website ka hagalaan hadda wadaan ay soo email gareeyaan saaxiibada haw sheegan adduunka meel ka soo joogan dhalinyaradan hadda anagu aan meesh u keenay oo aan duubnay idinka idinku talgalnay hadda dhageystaan waxa igu balan wax badan ka faa'iideysan doontaan ugu dambeyntii dadka qaar Cabdisalaam waxay leeyihiin in dhalinyarada Soomaalida gaar ahaan kuwoodan ku koray dalalka qurbaha Mareykanka ama Canada ama Europe oo kale ay waxa in badan dhaqankii iyo afkii hooyaba wax badan ka oqoonin marka sidee suuragal ku tahay inay isbeddel weyn sameeyaan iyagoo qarkood ba aan luqadii ama afkii dalkaba ku hadli karin tusaale yar boxinia waxa ana shalay joogay wiil dhalinyaro ah oo waxaan filayaa inuu jiray 19 sano marka wiilkaas markuu meeshii yimid wuxuu watay macwiis iyo cimaamad iyo funaanad aad khudbadiisu waxa ay in dhalinyaradu ay isbeddelaan marka waxa way yaani yaan loo maleen qofka hadii uu qurbay qurbaha anaga sabab aan keentay Soomaalina waa nahay laakiin dhaqankii dad percentage waa laga yaabaa in 100% ay dhaqan ka tagaan laakiin waxa ogaataan dadku si ka saxda yeelan Soomaalnimada ma ka tagi karaan maxay la wiilkaas isaga oo aan yaani si fiican u aqlisan Mareykankii yimid hadii uu macwiis iyo cimaamad la yimid ana golahaas oo uu diyaar u yahay inuu gabaygii barto Soomaaligiisa xataa yaani waa gaja si fiican loo fahmay laakiin waxa uu ku soo diyaar garoobay in uu Soomaalnimadiisa xoojiyo maal maalinka dambeysa dhalinyaradana uu ku baraarujinayay Abdisalam Aato warramayay wariyaha BBC-da Cabdiraxmaan Cayte